waxaa soo baxay runtii oona soo gaadhayay hanjabaadyo iyo muxuu ahaay cagajugleyn naga soo gaadhay ilo kala gedisan oo qaar ka mida weliba xarakada shabaab gudaheeda ay ka imaanayso, taasoo tilmaamaysa raggii culimada ahaa ee hawsha ka hadlay in ay ku talagashan yihiin inay laayaan. Anigu waan ka mid ahay, shikshibla ka mid yahay, culimo kale ka mid yihiin. Arrintaasi waan soo gaadhay, ilo kala gedisan bayna naga soo gaadhay. bismillaahi raxmaani raxiim. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. idil ahaan timba akhyaarta hawada nagala socotay kusoo dhawaada daawadayaal warbixin gaara oo aynu ku eegayno sheekha weyne soomaaliyeed sheekh maxamed cabdi umal oo sheegay in kooxda al-shabaab ay u soo sheegtay in ay dilayso, isla markaasina ay u soo dirtay farqiimo iyo hanjabaado, iyo weliba waxa uu sheegay sheekh maxamed cabdi umal in ay sheegeen dadkii dili lahaa inay kula sugan yihiin magaalada uu sheekha ku nool yahay ee Nairobi. daawadayaal, qodobkan waxaynu ku eegaynaa warka kasoo yeedhay sheekh maxamed cabdi umal oo aynu dhegaysan doonno hadduu alla idmo codkiisa, isaga oo ka hadlaya, waxna laga weydiinayo hanjabaadda al-shabaab ay ku sheegtay in ay dilayso. isaga taariikhdu waa 29-ka bisha saddexaad 2022-ka, waana habeennimo arbaca ah. kusoo dhawaada qodobkani oo faahfaahsan. sheekha weyn ee soomaaliyeed sheekh maxamed cabdi umal oo soomaalidu gebi ahaanteed ba ay taqaano ama inta ugu badan kana mida culimada ugu waaweyn ee soomaaliyeed, ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in ay soo gaadhay hanjabaad uga imanaysa dhinaca ururka al-shabaab, taasi oo ay ku sheegayaan in ay ku dili doonaan isaga. sheekh maxamed cabdi umal ayaa waxa uu sheegay in uu ka warhayo in uu dil ugu xukuman yahay al-shabaab ayna diyaariyeen shakhsiyaadkii fulin lahaa weerarkaasi oo ay joogaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee isagu uu ku nool yahay. sheekha waxa ay ku talagalsan yihiin in ay dilaan culimo aniga aan ka mid ahay, waxa ayna naga soo gaadhay ilo kala duwan oo xataa xarakada dhexdeeda ayaa uu naga soo gaadhay warkaasi, ayuu yidhi sheekha. waxaa iska fudud in qofkii yidhaahda war waxani wuu qaldan yahay oo shareecada diinta ma waafaqsana in dhiiggiisa la bannaysto oo ay dilaan. sheekha ayaa waxa uu yidhi ilo kala duwan ayay naga soo gaadhay kadib markii la weydiiyey su'aal ah, ma ayaga ayaa ku soo sheegay in ay ku dilayaan mise dad ayay ku soo direen. ayaa waxa uu yidhi ilo kala duwan ayay naga soo gaadhay waa kuwo kala gedisan oo qaar ay Soomaaliya joogaan, macluumaadna soo gaadhay xataa waa ay tilmaamayaan in ragga loogu talagalay qorshahani in ay fuliyaan ay nala joogaan magaalada Nairobi. sheekha waxa uu yidhi muhiim ma ah dadka sida tooska ah warkaasi noo soo gaarsiiyey, laakiin waxaa xaqiiqa ah in warkaasi al-shabaab uu ka soo baxay islamarkaasina ay qaateen qorshahaasi. sidoo kale waxa uu sheegay in ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay hanjabaadaha uga imanaya dhinaca al-shabaab ay tahay baqdingelinta, iyo sidoo kale in uusan ka hadlin qaladaadka diimeed ee ay ku jirto kooxdaasi. naftan waqti ayay leedahay kaasi oo aysan ka hormaraynin, aysanna ka dib dhacaynin. waxa aynu leenahay sida aynu rajaynayno mashruuca ah in aynu baraarujinno, wixii khaldanna aynu sheegno waa aynu sii wadaynaa, marnana ma joojinayno. sheekha ayaa ugu baaqay dhallinyarada ka barbar dagaalamaysa xarakada al-shabaab inay ka toobad keenaan waxa ay ku jiraan oo aysan ku kadsoomin afkaarta qallafsan ee al-shabaab ay ku soo xiragelinayso. sheekha oo si weyn looga wareystay arrintaasi ayaa waxa uu yidhi sida tan: waxaa soo baxay runtii oona soo gaadhayay hanjabaadyo iyo muxuu ahaay cagajugleyn naga soo gaadhay ilo kala gedisan oo qaar ka mida weliba xarakada shabaab gudaheeda ay ka imaanayso, taasoo tilmaamaysa raggii culimada ahaa ee hawsha ka hadlay in ay ku talagashan yihiin inay laayaan. Anigu waan ka mid ahay, shikshibla ka mid yahay, culimo kale ka mid yihiin. Arrintaasi waan soo gaadhay, ilo kala gedisan bayna naga soo gaadhay. Weliba qaar ka mid ah ilahaasi saan tilmaamay waa xarakada dhexdeeda ayay ka imaanaysaa. Marka waa wax jira, wax runtii qariibana ma aha. oo waxaan isleeyahay dee dhowr arrimoodba marka la fiiriyo waa wax suuroobi kara, aad u suuroobi kara. Waa midda koowaad ee wadadadii howlaha noocan oo kale u fatwoon jiray inay dadka dhiiggooda galaan oo daadiyaan, ma horay u fatwoodeen annagii culimada nala midka inaan dhiigga nagu xalaal yahay?
waa midda labaad dee culimadii ay soomaaliya ku lahaayeen oo meelo badan ku lahaayeenna iyaduna waxa weeyaan waa tusaale hore. Waa midda saddexaad hadda waxa weeye waxaa iska fudud ninkii yidhaahda war waxani waa khaldan yahay shareecada ma waafaqsana intaasi in laga dhigo inay dembi tahay oo gaala raacnimo tahay oo jihaadkii iyo laga hor yimid ay tahay oo bitaali ruuxa dhiiggiisa in lagu daadiyo. Waxaan ku gabagabaynayaa waan kaga baxayaa qodobkaas. Waxaa runtii miisaal aan cidna ka shakin karin ku filan raggii saaxiibadii ahaa ee ururka raggii ugu sarreeya madaxda ka ahaa oo isqoonsadeen oo iskhilaafeen oo waxani ma saxsana waa khaldan yahay sidanaad wadoma fiicna inta ay isku qoonsadeen de ninka dhiiggoodii xalaashaday ee laayay waxaan u malaynayaa inuusan nin kale u daahaynin. Marka intaasoo dhan markaan isku uruuriyo waxaan isleeyahay hanjabaadani waa wax la rumaysan karo. Sheekh ayaan waxaan wax ka weydiinay sida uu ku helay hanjabaadaha dilalka ah ee uga imaanaya ururka Al-Shabaab iyo haddii ay jiraan dad uu garanayo arrintaasi loo soo mariyey. Jidka ay hadda nagu soo gaadhay macluumaadaasi runtii inayna maslaxa ku jirin baan u malaynayaa sheegideeda, laakiin waa macluumo rasmi ah noo soo gaadhay. Ilahay naga soo gaadhayna waa ila kala gedisan in badanna Soomaaliya joogaan. Qaar ka midana waa kuu sheegay inay xarakada gudahooda tahay oo runtii waxway soo sheegay talagalka ay ku talagashan yihiin. Macluumaadkana soo gaadhay qaar ka mida waxay tilmaamayaan xataa ragga operationka loogu talagalay inay nala joogaan ay Kenya nala joogaan. Cidda soo sheegaysa ay hebel iyo hebel ma dhihi karto, laakiin min xaysu mabda ahaan unbay uun garan kartaa ama ay fahmi kartaa in hawshu ay diyaarsan tahay macluumaadka markaa isagu u hayo. Laakiin halkaasay ahayd iyo jidkaasay ahayd iyo waxoogaa inaysan munaasib ahayn baan u malaynayaa taqriiban. Sheekh ayaa sidoo kale waxaan wax ka weydiinay ujeedada ay ka leeyihiin ururka Al-Shabaab dilalka iyo hanjabaadaha ay u geysanayaan qaar ka mid ah kuwa ugu caansan culimmada Soomaaliyeed iyo waxa ay ka yeelayaan culimmada khatartaani cusub ay soo fuul saartay. Wallaahi horta yacni waxa nagaga aadani ujeedada la leeyahay culimmada la leynayo iyo muxuu ahaay dadka akhyaarta iyo ummadda indheergaradkeeda iyo waxgaradkeeda la leynayo ujeeday leedahay ujeedadeeduna waxa weeye in dadka la aamusiyo markay ugu yartahay la baqdin geliyo la aamusiyo. Waxaan leenahay horta insha allahu tacaala san rajayneyno mashruuca ah inaan baraarujino wixii khalad ah ummadda uga digno wixii shaati diineed qaban diinta ka mid ahayn waa sii wadayna insha allahu tacaala taas horta joojin mayno. Naftana dee waqti bay leedahay oo kana soo hormari mayso kana dib u dhici mayso. Ta kaleeteen doonaya inaan ku daraa waxay tahay oo aan inta raaciyo muxuu ahaayey wixii anagu dad iska shibilaan nahay shacab baan nahay meeshaan joogna wixii runtii wax weeyaan culimadii hore iyo ambiyadii iyo khiyaartii iyo ninkii jidkooda maro oo sidaasi muxuu ahaay lagu dilo isaga dantiisi iyo maslaxadiisi iyo shahaadadiisa weeye oo saan filaya muxuu ahaayey intii sidaa lagu dilayna muxuu ahaay waxaan u malaynayaa inay uun maanta saan rajaynaynayo ka fiican yihiin ninkii dilay unbaa maanta dhiban. Kan ku talagashanna inta badan isaga unbay dhibaatadu kusoo noqonaysaa annaga, laakiin waxaa naga go-an nin hanjabay iyo nin wax dilay iyo nin muxuu ahay wax ku talagashanba mashruuca aan ummadda u hayno insha allahu tacaala inaan usii hayn doono biidinillahi tabaaraka wa tacaala hanjabaadahan iyo waxyaabahanna anaan insha allahu tacaala aynan mashruuc annagan aynan carqalad gelin doono insha allahu tacaala. Ugu dambeynta ayaan waxaan weydiinay sheekha waxa ugu baaqaya dhalinyarada lama rahabaabiyey ee ka barbar dagaalama ururka Al-Shabaab. Waxaan dhihi lahaa da'yarta muslimiinta lulugoynayo naftoodana la khatar gelinayo ummadoodii iyo diintoodii iyo dalkoodiina dhibaatada u geysanaya islamarkaana iyagu iska qalbi fiican oo janno raadinaya, waxaan dhihi lahaa in ay aakharadoodii adduunkooda ilaashadaan oo aynan waxyaalaha noocaas oo kale ku kadsoomin oo ayna ku khaldamin. Waxaa runtii aada iyo aada wax la yaabla u ah dhalinyaradaasi ama isqarxinaya ama dadka laynaya ama waa laba nin mid weeye, nin dhalinyara oo aan diinta wax badan ka ogeyn oo iska da'yar oo waayo aragnimona aan lahayn aqoon diineedna aan lahayn oo
filimo iyo wax inta loo shiday la lugooyay ninka labaadna waa nin mar dhow soo islaamay oo islaamnimadiisuba iska cusub tahay oo isagana tan la xamaas geliyey sidan loo tusay in janno iyo muxuu ahaayey khayr lagu helayo sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa naftu waa qaali meeshaad u socotaanna waa aakharo iyo ilaahay la kulankiisa tabaaraka wa tacaala janni iyo naar qabri iyo xaaladihiisa muxuu aha qiyaamo iyo ahwaasheeda meel qaylaba ka jirto oo laga qayl yahayo oo inaad naftiinna ku bixisaan isla markiibana ilaahay la kulantaan iyo aakharadiinnii anu waxaan dhihi lahaa meelaha noocaas oo kalea meeshii lagu khamaari lahaa ma ah wax lagu khamaaro naftaa ugu dhib badan marka waxaan dhihi lahaa ka fiirsada oo muxuu ahaayey diintiinna barta oo yaan laydinlu goynin oo culimada diinta taqaana ee ilaahay ka cabsanaysa aqoonta diinta ka qaata oo iska hubiya waxa aad ku tilaabsanaysaan ragnimona aan lahayn aqoon diineedna aan lahayn oo filimo iyo wax inta loo shiday lalu gooyey ninka labaadna waa nin mar dhow soo islaamay oo islaamnimadiisuba iska cusub tahay oo isagana tan la xamaas geliyey sidan loo tusay in janno iyo muxuu ahaayey khayr lagu helayo sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa naftu waa qaali meeshaad u socotaanna waa aakharo iyo ilaahay la kulankiisa tabaaraka wa tacaala janni iyo naar qabri iyo xaaladihiisa muxuu aha qiyaamo iyo ahwaasheeda meel qaylaba ka jirto oo laga qayl yahayo oo inaad naftiinna ku bixisaan isla markiibana ilaahay la kulantaan iyo aakharadiinnii anu waxaan dhihi lahaa meelaha noocaas oo kalea meeshii lagu khamaari lahaa ma ah wax lagu khamaaro naftaa ugu dhib badan marka waxaan dhihi lahaa ka fiirsada oo muxuu ahaayey diintiinna barta oo yaan laydinlu goynin oo culimada diinta taqaana ee ilaahay ka cabsanaysa aqoonta diinta ka qaata oo iska hubiya waxa aad ku tilaabsanaysaan